maanta waa kowdii bishii saddexaad 2022 ama kowdii maarij 2022 waxaan ka hadlayaa laba qodob oo kala ah go'aanka madaxweynaha uu shalay soo jeediyey arrimaha shidaalka iyo guddida cawaaraha bixitaankooda ay baxeen waa ta koobaade shirkii jiraayada isugu keen dambeeyey ee aynu halkan kaga hadalay iyo fadhigii golaha ugu dambeeyey ee abaaraha lagaga hadlayey doodii aan ka soo jeediyey iyo hadalladeedu baryihii ugu dambeeyey saddexdii bilood ee u dambeeyey waxay ku saabsanaan arrimaha shidaalka. Maalintii ugu dambeysa waxaana soo gaarsiiyey madaxweyne, haddii aad shidaalka arrinkiisa wax ka bedesho waxaa laga yaabaa Ilaahay baynu jannada kugu geeyey. Shalay madaxweynaha waxaa ka soo yeedhay go'aan ku saabsan shidaalka oo dadka oo dhammi aad iyo aad iyo aad ugu farxeen, soona dhaweeyeen, aadna uga mahadnaqeen. Marka anigoo ku hadlaya oo ka jawaabaya dareenka shacabka ee aanu matalaadiisa halkan u fadhino, waxaan madaxweynaha halkan ka gaarsiinayaa mahadnaq iyo taageero iyo bogaadin ku saabsan arrimaha shidaalka. Waxaana leeyahay madaxweyne, mar walba waxaanu halkan u joognaa dareenka dhabta ah ee shacabkaaga inaanu kusoo gaarsiino, waayo annagu wakiiladii shacabigaanu nahay. Habeen iyo maalin annaga dadka dhex fadhina waxay tabanayaan iyo waxay dareemayaan ayaanu kusoo gaarsiinaynaa. Mar kasta oo aad qaadato go'aan ummadda ka farxinayana waxaanu kusoo gaarsiinaynaa mahadnaqooda. Cadaalad maaha inaanu marka wax qaldanyiinna kuu sheegno, marka wax saxanyiinna aanu aamusno. Taasi ma aha wax cadaalada. Marka aad wax saxdo waanu kuu mahadnaqaynaa. Marka madaxweyne, waxaanu ku leenahay maanta waad mahadsan tahay, halkaa ka sii wad, mar walbana dadkaaga dhegayso oo madaxweyne dadkaaga u jooji oo u jiifi talada oo u janjeedi oo mar walba wixii aan shariicada islaamiga ka horimanaynba wixii dadka dani ugu jirta yeela annaguna waanu kugu gargartaagannahay, ummadaaduna waa kugu barbartaagan tahay. Ilaahay xaggiisana siyaasad ugu dhowaanaysaa. Marka madaxweyne, adiga maanta waxaan mahadnaq iyo bogaadin ahayn kuma hayo. Dadka u haysta in anigu inaan madaxweynaha wax gaara ku haysta ama si gaara u diidan inaan wax leh maanta baarka. Anigu dadku maal u hadlaayo madaxweynuhu markuu dadku wanaajiyo qofka koobaad ee hambalyeynaya baan. Taas waa intaa. Qodobka labaad aan ka hadlayo waa guddida abaaraha. Waxaad moodaa juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan in Soomaaliya loo qaybiyey laba qaybood oo kala ah bari iyo galbeed. Marka bari laga hadlayo waxaa laga bilaabaa gobolka Togdheer xuduudkiisa halka ugu soo galbeedaysa. Marka galbeedka Soomaaliya laga hadlayo waxaa laga bilaabaa galbeedka Hargeysa. Sidaa darteed waxaan meesha ka baxay deegaan la yiraahdo Candho Dhexe oo aan bariga Soomaaliya la xisaabsanayn, ka galbeedna aan xisaabsanayn oo halkaa lagu ilaawey deegaankaasi. Wax alla wax qorshaha oo ku jiraaba ma jiro. Waana arrintii aan baryihii u dambeysay oo dhan iyana aan ka hadlayay. Tusaale waxay noogu filan guddidii abaaruhu waa kuwii maalintii dhaweyd tarxad baxay. Waxay ka bilaabeen safarkooda tuulada ugu sokeysa gobolka Togdheer ee ku taalla wax ka yar 2 kiiloomitir xuduudka gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Tuulada Harseeq bay ka bilaabeen, waxaanay socon doonaan ilaa Sooliyo sagaalka ugu dambeysa. Goornabna sidii caanada ahayd galbeedkaanu qaban doonaa bay odhan doonaan oo galbeedka Hargeysa ka bilaabay deegaanka Candho Dhexe demo jicda ku hadlaynayaan. Waxaan isweydiinaynaa talo deegaanka koonfurtiya beriga Hargeysa ma budlayn ba? Miyaanu isagu Soomaaliyeen tan la sheegayaanu hayno aanu tago tanka ka tirsanayn? Xitaa booqashada maxaa u diiday guddiga abaaraha ilaan abaartu halkan buu ka jirtaa deegaankan waxa yaala. Dadkii abaaraha ka soo qaxay gobollada fogfog ee Ogaadeniya waxay yaala dadkii xeebaha Soomaaliyeen ka soo guuray dhammaantood way wadayaalayiin, way baadlaayiin. Booyada biyihii waxay maraysaa 4 milyan. Haddana madaxweyne ku xogeenkii waftiga abaaruhu watay 3 kiiloomitir bay soo jirsaday iyagoo halkaa ka soo eegay. Kadibna bari bay qabteen waxa la yidhi 1800
iyo 2020kii ayaa wadankan Mareykanku wuxuu gobollo badan ka qabsaday wadanka Mexico oo aad u tal daran dabeytada madaxweynaha Mexico oo aad arintaa uga cabanayay baa yidhi Mexicada faqirkii ilaahayna aad bay uga fogtahay Mareykankana aad bay ugu dhowdahay imika waa halkii madaxweynaha Mexico Diaz loo oran jiray deegaankan barageeyo koonfurta Hargeysa juqraafi ahaan aad buu ugu dhow yahay caasimadda iyo xafiisyada dawladda haddana mashaariicdeeda iyo waxtarkeeda aad buu uga fog yahay waxaan u leenahay madaxweyne ku xigeenka iyo guddida abaaraha hadalkii gaariyay ahaa isagoo madmadow iyo midab aan lahayn dadku waa masaxan dhaxadlugu cadaalad maaha oo caqli maaha in deegaanada abaaraha ee Hargeysa duleedkeeda ah aan biyeeyo batoona aan la gaarsiinin lana soo egin waxa maanta aan halkan ka iftiiminayaa oo kale MCH-ka ku yaala xaafadda Guryasamo ee magaalada Bartankeeda iyo MCH-ka Salaxle waxba uma dhaxeeyaa wax MCH-ka deegaanka intaa la ku yaalo kale ma jiro MCH-ka Salaxle iyo ka sababnaagu 180 km waxba uma dhaxeeyaan MCH-ka uma dhaxeeyo dhaqtarkii sababnaagu waa xilay wuxuu xulay shaqaalihiisa oo mushaar lahayn iyo dawlaan xilliga abaaraha iyo lagu jiro nafaqadarrada hay'ad baa awl gacanta ku hayn jirtay isbitaalkana dadka dhistay hay'ad way ka baxday oo mashruuceedii baa dhamaaday shaqaalina uu iska yimid dawlad ma taalo MCH-ka italka daranay sabab wanaag waxa ugu soo xiga ka ku yaala tiyaatarka Hargeysa oo 180 km isna deegaankaasi sidaas u caafimaad ka yahay biyo waa laga sheegay in 510kii ceel ee la sheegay biyaha aan hal riig loo qodin waxa ka dambeeyay 2-3 ceel oo wasiirka in hawlaha guud ee Cabdullaahi Abubakar yidhi 2-3 sano oo dambeysay baa dawladdu jeebkeeda ka qotay ama miisaaniyadeeda kuwaana deegaanka hal riig lagama qodin war waxaan u leenahay hadii dawladda ka cadaalad radiisa san loo wado xagga samada la inaga garaaxay oo waxa abaaraha soo noqnoqonaya iyo ictiraafka inaga raageen oo waxaan waa cadaalad darrada ee dadka cadaalad buudan ku baahan yahay oo waliba madaxweyne adiga wadanka cid walba uga aqoon badan deegaankan candha dhaxal leedana magaca adiga bixiyo waqtiga halganka waxa tidhi waa deegaan muhiim ah oo Hargeysa barbaro isku xidha oo si walaacsan halganka ugu jira madaxweyne deegaankii candha dhaxe waagii halganka waa la jecla waa deegaankii aad baa joog jirtay waa deegaankii aad Axmed Siiraayo gudoomiyahaasna ma ku soo dhaweysay madaxweyne maanta markii barwaaqo helay deegaanka candha dhaxe maxaa lagu lahaa miya laga maarma waxaan u leenahay deegaanka candha dhaxe sidoo wariga uu halgamayay ayuu imkana wadanka u jecel yahay laakiin xukuumadu ha u soo jeesato oo dadka si isku mid ah u weerto hadalkaan ku soo celcelinayo si loo hubsado waxaan iyagu soo jeedinayaa hay'adaha samafalka ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo saxaafadda iyo xitaa xisbiyada mucaaradka beldeegaanka inay booqdaan oo waxa aan ku hadlay ma soo eega ilaa maalin qura ma aragtaan heesta quruxda badan ee tifiyada ka baxday la ila dhaayahayn aragtida fayoobi wadanka dhismaya ay arkaan la dhagax dhigaya ay arkaan halkan ma qas wax lagu jaray lama arko dhagax meel la dhigaya lama arko hees ka baxaysa lama arko baa heestaasi kama baxdo baa heestaasi ma jirto bal markaa waxaan leeyahay saxaafadda inay hor joogtay iyo xisbiyada mucaaradka iyo hay'adaha iyo wasaaradii tagi waa ma qasiyo dhagacatoona ma geeyaan bal soo eego idina soo sawiro bal lana soo arko waan maasinti salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil هاو الفضيديها جمالية ديت هذل
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.